وحان تلسكي ciidan ka xogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga oo wada socda ee go'aan meeshay ka qaateen oo ah in dadka nabadiidka runtii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhowr mar ugu baaqay inay isoo dhiibaan ee afisna la siinay ee u hoggaansami waayeen in wixii hadda ka dambeeya ee dagaal ba'an ee naga dhaxeeyo oo la iska celinayo aanan ka yeelinin inay maalin walba dadka laydku ah ama barigmigeedada u ah ummadda Soomaaliyeed ay mar walba laayaan ee meel cid ay ku laayaan ee shacabka laayaan ee gabdhaha laayaan ee caruurta laayaan oo ciidamada laayaan cid ayaga ay u harsan yihiin ama ay u aabiyeelayn aysan jirin in la iska celiyo ee runtii maanta ee geeridooda waxay nagelisay dhiirigelin ayay nagu samaysay iyo waxayna tustay arxamulayaasha naxariis daradooda iyo meesha ay gaarsiisan tahay insha allahu tacaala waqti dhow way soo dhammaanaysaa dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sabir iyo iman allah naga siiyo insha allahu tacaala agoonta ay ka tageen siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqan ay leeyihiin sarkaalka ama sarkaal xigeenada waagii hore iyo haddaba waxaan lahaan jirnay ee xaruun ee runtii lagu xanaaneeyo agoontaas sidoo kale agoontii ay ka tageen anagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba in daryeel runtii la siin doono aysan tabi doonin aabiyaashooda ay ka tageen aad aan u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.